الله الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أينما كنتم. ونسلام إن هذا دوينها شرفت على تي في قلنا قلت السعودة ملك استوجوكتان. وحا إن شاء الله تعالى هل كنا نكسي وضينا حلقة ديني لبعض برنامج الفتاوى بين السائل والمجيب حق فتاوى حق الدين تاع قصة أبسان رمضان حلقة دي سيل لبعض بإذن الله الكريم. وحي سؤالك وذي الله هاي كيف ينوي الإنسان صيام رمضان سدو قفكو صون كأنيون إياه أما سدو أحران إياه نيادة أنيون حكمكيقنا وامحي النية فرض في الصيام وتكون بالعزم على الصيام ولا بد من تبييت نية صيام رمضان ليلا كل الليلة لحديث النبي صلى الله عليه وسلم لا صيام لمن لم يبيت النية من الليل إن النيوض أصنك اللحدة وفرل فرل وي مركا إنو غفك النيوض إنو بري الصوم أو هبين نمذا أشيغ سيدا نفتيسة وفرل وي وليب هبين كستبا نفتيسة وحسوسي ودا بري إن شاء الله تعالى صوم كي فرل كاية رمضان أيان صوم أيا ويدا ونفتيسة أشيغ وي نبي عليه الصلاة والسلام حولي ninka aan habeenkii niyoonin soonka bari inuu soomaayo soon malebuul soon malebuul marka niyadu amal kasto qofku qabanayaba waa sheyga asaaska ugu horeeya inama al-a'mal bi-niyyat ayuu nabigu kaleey salaatu wasalaam u leeyahay marka naftiisa inuu sheego inuu soonka soomaayo bari bi-niyyat ta'ala habeenima waa inuu niyoodo halka naga niyoodana waa qalbiga weey إن لغو هذا الله قف قيدا نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة إيمانا واحتسام الله تعالى وحاسوا وحصوص بيوتهاي وقف كأنجرنين با وحا أنيوني نيدك أرني الله شيغيا إنت أبو نيدك أرني برينو سؤمي دونو بشير رمضان إن شاء الله تعالى سقو إلهي درتي وصومي إيماني واحتساب وصومي در إلهي أيو نفتي سأشيغيا marka sida ay niyadii ugu dhantahay wey ee waxba inuu ku hadlo sida ay raado shardi ma aha inta naftiisa waa inuu sheego tahdiis nafsihi bi annahu sayasumu gadan jami'a an-nahar bari oo dhan insha Allah ta'ala inuu soomi doono ayuu naftiisa u sheegaya habeenimana arintaas waa inaad tayib waxa kale oo daliila inuu soomayo ficil la sameeyo oo suxurti qofka haduu cuno صلاة الصبح كورن تل إدامين وحي كدغان تهي نيي او تهي او نيون ايا ايا كدغان تهي ولو بيها عبو ولو كبايت شرابها عبو ان ونيوي سعورت اللعون ايو ونيوي تطبع يدا هذا ادي ادام وايام يعني كو هدلي وايام نويت صوم غد عند اداي فرش شهر رمضان اما امام كو حد وايو مودة يسون كينو ينو حدنين ما سدا ما niyadu waa qalbiga wey qof walba inuu niyoodo imaamku dadka wuxuu xasuusinayaa uun adiguna kolkaad sidaa leedahay waad xasuusinaysaa uun waxba cod in laga maqlo bari baan soomayaa shardi ma aha niyadu waa qalbiga wey sidaana way kugu dhantahay weeyaan man yajibu alayhi sawm mata yajibu sawmu ala asabiyyi saghiri wal fatat su'aasha labaad waxay tahay ka jawaabayno dadweynuhu inuu soo weydiiyeen qoraal noogu soo tabiyeen goorma ayaa inanka ama gabadha soonka uu ku waajibaya markuu qofku yar yahay rafic alqalamu can thalaathin buu nabigu can isabiyi xataa yaxtalib ilmaha yar soonki iyo salaadi iyo xaj iyo midna yani kuma waajibto laakiin xilligu ku waajibaya uu waajib ku noqonayaa wiilkii soon in la yiraahdo oo faral uu ku yahay gabadhii soon in la yiraahdo waa kolka deeqaangaadh qofku noqdo wey qaangaadhna dee calaamadu ilaahay noogu yeelo diinta iyo sharciga ay noogu dhigtay inuu 15 sannadood gaadho koow
in moogtahay cawradiisa timo ay ka baxaan waa laba, wiilkii iyo gabadhii inay yacni manida ixtilaam la yidhaahda kolkay hurdaan inay ka yimaadiin waa saddex, gabadhii oo caadadii ka imanaysa oo xeedkii ay ka imato waa afar weeyi, iyadii oo dee haddii ay reer leedahay uur qaaday markaa waxay ka dhigan tahay sidaa calaamooyinka ayaa lagu gartaa qofku inuu gaadhay qaangaadhkii oo soonka laga doonay. Oo weliba qaangaadhka hablaha ayaa wiilasha ka degdegsan, gabdhuhu qaar baa sagaal qaangaadh ku noqda, qaar baa toban ku noqda, qaar baa koob iyo toban, ilaa laba iyo toban baa ugu dambaysa intay qaangaadh ku noqdaan. Haddii dee si caafimaad fiican iyo jawi fiican iyo meel fiican ay ku nool yihiin horey u qaangaadhaan weyn. Marka in war laga hayo oo gabadha dee calaamaadka haddii ay caadadii ka imato ama ay dee cawradeedaba timahiisaa uga baxaan timaha adag, waa in la ogaado oo soon la yidhaahdo wiilkii iyo gabadhiiba waqtigii lagu soomayay wuu gaadhay. Intaa intii ka horeysa ilmaha yari hadduu cibaadadii kala garanayo waa lagu tababari, oo in lagu tababaro weeye soon in la yidhaahdo toddoba jir baa hadduu ka weyn yahay, walow saacada ha hayo ilaa laba iyo tobanka ha gaadhsiiyo ilaa casarka ha gaadhsiiyo wuu baranayaa, oo kalbasin buu saa usoo baranayaa. Intaa hore waa lagu tababarayaan bay ka dhigan tahay. Salaadana tukaa la odhanayaa, ajriga salaada iyo waalidkiisii ayaa la weeyey, isaga weli ma gaadhin ilaa intuu qaangaadh gaadhay. Su-aasha saddexaad isweydiinayno waxa weeye xukmu aljimaac fii ramadaan wamaada low kaana akthara min mara fii nahaari ramadaan, qofku hadduu haweenaydiisii u tago bishii ramadaan yacni maalin ramadaana maxaa arrintaa ka dhacaya? Arrintaa waxaa ka dhacaya takhsiir adag baa ka dhacaysa. Soonkiisii horta wuu jabay, iyadna hadday raalli kaga ahayd soonkeygii wuu jabay. Haa, bishii ramadaan haweenaydaadii oo kuu xalaala waa kaa xaaraan baa la yidhi, how dhowaan habeenkii baa lagu xalaalayey, dhalaartii inta la sooman yahay mamnuuc iyo xaaraan bay kaa tahay. Hadday dhacdo sidaasi dhacdo, soonkii wuu jabay. Kow, takhsiir ba halkaa ka imanaysa, lixdan cisho oo isdaba jooga inuu qofkii soomo yaa, oo maalinna maalin ay u dhaxay, hadduu soonkii kari waayo lixdan miskiin inuu cuntay siiyo. Haa, sidaabaa ka imanaysa. Haweeneyda hadday raalli kala ahaydoy dee qasab ayn ahayn dee iyadna sidaa unbaa looga doonayaa, kafaaro ayaa looga doonayaa. Tayib, maalintii dee uuba khaladoo soonkiibuuba jabiyo islaantiisina uu ka jabiyo, hadduu kow laba saddex dhowr goor maalintii ramadaan islaantiisi u tago, ma taqsiiro badan iyo kafaarooyin badan baa laga doonayaa mise waxbad keliya hatay? Maalintaa un hadday tahay intay dooni baa noqotee xabad unbaa looga baahan yahay, xabad kafaarada unbaa looga baahan yahay, haweenaydiisiina kafaara ayaa looga baahan yahay haddii ay dee raalli kaga ahayd sidaa weeya. Laakiin hadday maalin ay mid ahayd maalintii kale dhowr cisho hadday ahayd, mar kastaba maalin kastaba iskeed ayaa kafaaro looga baahan yahay, aan soo sheegnay inuu u bixiyo weyn. Isagoo jaahiloon garanayn ma dhici kartaa, maadaama waxyaabo qofka loogu cudurdaara ayaa jira. Markaa culimada berkood waxay yidhaahdeen looguma cudurdaari kara ninka bishii ramadaan inuu yidhaahdo waan iloobay, ama arrin dee iska yar adag weeye isagoo bishii ramadaan ku jira oo la kulanka haweenka iyo raggu saan uma dhace iyadaa xusuusino isagoo dee waxyaaba badan baa dee ka horeeye ya. Markaa sidaa daraaddeed marmarsiiyo in looga dhigto maa qofku ma garanaynin ama waaban iloobayba waa looguma cudurdaarayo weeyaan. Hal yajibu asiyaamu maca qadaa'i ramadaan, waxaan idhi soonka qofkii u tegay haweenaydiisii bishii ramadaan lixdan cisho isdaba jooga oo maalinna maalin u dhexayn ayaa laga doonaya. Qofkii kale iska cudurdaarka lahaa isna soonka dee intii qallo lagu lahaa toban cisho baa lagu lahaa toddobaad baa lagu lahaa, ma inuu isdaba geliyaa mise maalinta uu kara unbuu soomi may? Qofka kale ninkaa dee bishii ramadaan haweedii u tegay aan ahayn inuu isdaba geliyo soonkii lagama doonayo, ee siduu u kara un maalin buu soomi,
maalmaha u dhaxayni tiradii unbuu haysanayaa intii lagu lahaa. Markaa sanadka oo dhan 11 bilood ee kale ayaa loo ogol yahay inuu soomo qallaha lagu lahaa shardi maaha inuu isdabageliyo shardi maaha wey, laakiin waxa in la ogaado ay tahay fadaynullaahi xaqa bilqadaa baa la yidhi, qaanta ilaahay kugu lahaa horay inaad iskaga bixiso weeye, hadduu ilaahay fursad ku siiyey waad xanuunsanayd, waad bogsatay, musaafir baad ahayd, reerkaagii baad imatay, haweenaydii ilmay nuujinaysay ama uur bayba lahayd way dhasho, dee moogtahay fursad bay iska haysataa ay ku soonto. Marka waa inay soonto weyn, waa inuu soono oo soonkaa sanadka kale intuu soo gaadhin qallihii qofku inuu iska bixiyo weyn. Haddii isagoo qallihii lagu leeyahay ay sanad kale ku soo gaadho, qallihii waa laga doonayaa soonkii hore, weliba cuntuu raacinayaa. Maalin kastaba miskiin ayuu cuntay siinayaa, cunto nishkulo iyo wax yara oo moogta ilaa 600 garaama ayuu cuntay siinayaa weeyaano, inta ayuu ku darayaayo waayo dib buu u dhigay isagoo fursad haysay ayuu oo soomi karayay ayuu soonkii dib u dhigay. Marka intaa ayuu raacinayaa soonkiina uu qallaynayaa wey. هل الامتحان المدرسي يبيح الإفطار في نهار رمضان؟ قفكو هدو امتحان مريو بشي رمضان مثلا سكولا جامعة دي لسيه دي دوكا دي سكولا دي امتحان كلا مريو أوردار ما أونو أنكرا إنو سونك إسكدا أيو وما أنت امتحان بعد مري ساي دي أبيو يديك إيران إسكدا سونك إسكدا مي سونكو أن امتحان كلا مري وحيابها عذردار كسونكا ما هي كدغن تاي. الامتحان المدرسي لا يعتبر عذرا مبيحا للافطار في نهار رمضان. والله سبحانه وتعالى امر بالصيام الى هي صوم كون امري وحي ابها عرداركا لقدغتنا اتحانكم ماها الى هي اتحانكا كودب يريو ان ان هذا اسكا صونتو اتحانكا اجين هذا اسكا مرتوي يعني يا وان اتحان بان مريا درتيت صونكا لو مجبينيو لو من الدينيوي. ta waalidka hadduu ku yidhaha soomin, ilaahay baa soomay yidhu amarkiisa la qaadanayaa, ilaahayna imtixaanka uu kuu dhib yarayn biidnillaahi alkariim. man hum aladiina laa sooma calayhim, su-aasha toddobaad aan isweydiinayna waxay tahay dadka soonka ilaahay cudurdaarka uu ka siiyey ahlulacdaar ee inay iska bishaa ramadaan cuntada iska cunaan biyaha iska cabaan loo ogol yahay waa kuwee? way badan yihiinoo culammadu ilaa 8 bay ka tiriyeen, waxaana ka mid a qofka waalan, qofka hadduu waalayo caqligiisa una jirin soon laga doonayo ma jirto weeye. rufic alqalam can thalaat can ilmajnuuni xataa ife qofkii waalaa baa ka mida, asabiyi baa ka mida, ilmaha yar ama gabadha yar intuna qaangaadh gaadhin. alxaaid wanufasaa baa ka mida haweenaydii caadadii lahayd ama haweenaydii dhashay ilaa intay dee gaadhayso 40 ilaa 60 culimmadu ay 6dana ay ugu dheereeyeen 6dan cisho 2 bilood. almariid baa ka mid a, qofka buka ayaa ka mid a, oo qofkaa buka waman kaana mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, ninkii bukay ee xanuun soonka uu xanuunka ku biirinayey duu soomo xanuunkii baa kusii ziyaadayey, ilaahay baa u fasaxay, haa ilaahay baa u fasaxo inuu iska afturo cuntada iyo biyaha iska cabo oo marka uu bogsado uun u soomo wey, akoku bogsado ayaa laga doonaya. ayib qof buka ayaa jiro oo dad dee bukaan iska socda la yidhaahdo ama iska bukaan jiif la yidhaahdo, xanuunada maanta dee casriga ay ka mid tahay oon bogsanaynba, marka dhakhtarkiina uu ka yidhi kula taliyey haddii aad soonto dee xanuunku wuu kugu ziyaadayaa oo naftaadiibaa khatar karaysa, marka wuu iska cuntadii uu iska cabayaa waa loo ogol yahay weeye inuu cabo. wax qallo oo lagana doonayna ma jirto wey, bedelkeegii cuntuu bixinayaa, calayhi idcaam miskiin nisba saac difcatan waaxida fii awali shahri fii athnaa'ihi aw aakhirihi lifaqiirin waaxid aw akhar, miskiin buu cunto siinayaa maalin kastaba bishii ramadaan oo dhan ilaa 19 kilo kolka laiskuuldayay ayay gaadhaysaa maalintiina ilaa yani 600 garaam yani niskilo iyo wax yar ayay noqonaysaa, bishii oo dhanna ilaa 19 kilo ayay noqonaysaa. markaa sidaa ayuu u siinayaa dadka, waxaa ka mid a dadkii xanuunka macaanka qabay dee dhibaatadii ay ku ziyaadaysaa,
dad xanuunka macaanka qabaa jiro alxamdulilah iska sooma oo iska oo bal yacni waxba aan dhibaato u geysanayn waa iska soomayaan weeye kuwa dadka wadnuhu xanuunayaan baa ka mid a dadka keliya xanuunayaan baa ka mid a aduudee nuucyadaa baa ka mid a oo ay u bannaan tahay inuu iska soomo inuu iska cunteeyo oo halkii uu ka soomi lahaa maalin kastaba miskiin uu cunto siiyo ajrigiina sidaa ayuu ku helayaa wey dadkaa loo ogol yahay inay soomaan waxaa ka mid a qofka musaafirka dee meel ka tegaya meel kale tegayo waayo qofka musaafirka dee berigii hore waa la lugayn jiray oo dee waa sidaasoo hadda ikhtiyaar buu leeyahay haddii soonkii dhibaati iyo haraad iyo wanxaaba naftiisa uga baqayn uu iska soomi karaa uu iska soomi karaa laakiin fasax ilaahay subxaana wa tacaala uu siiye weeye haddii haraad iyo dhibaati iyo waxaa uu ka baqayo weeye nacam dadka ay u bannaan tahay inay iska aftiraan bisha ramadaan waxaa ka mid a haweeneyda uurka leh ta ilmaha nuujinaysa kuwaana waa loo ogol yahay nafteeda hadday u baqdo ama ilmaha yardee dartii ay u aftirto oo qallo ayaa lagu leeyahay wey waxaa kaloo ka mid a qofka sideedaad alkabiir fi sinni qofka da'da weyn leh qofka da'da weyn le waa laba si-ood hadduu caqligiiba jirin oo qofkii waxba una kala garanayn soona lagama doonayo cuntana lagama doonayo wey waayo dee caqliga weeyu qofka waxaa diinta sharciga dee wax kastaba soon hadday tahay iyo cibaadaad hadday tahay lagaga doonayo caqligiiba hadduu jirin qofka cibaadaadkii way ka dhacayaan wey laakiin da'diisu intay dadooniba hada jirtee hadduu wacyigiisi iyo garaadkiisii uu iska dhan yahay waxaa laga doonayaa inuu maalin kastaba intaa uu nool yahay miskiin uu cunto siiyo oo cunto uu siiyo maalin kastaba weeyaan saasaa laga doonaya cuntada qofku bixinayo ma hal miskiin baa la siini masaakiin badan baa la siini ma bisha awalkeegaa la bixini ma badhtankeegaa la bixini ma aakhirkeegaa la bixini bisha ramadaan baa lagaa doonaya inaad bixiso ama awalkeega bixi ama badhtankeega bixi ama aakhirkeega bixiyo dee waa qaan lagugu leeyahay inaad saa iskaga bixiso weeye miskiin baa la siin mise kuwo badan ama miskiin sii ama dhowr miskiin sii sidii ay dan ku jirta eed maslaxadda aad u aragto masalan dhowr qof oo wada baahan baad aragto dee iska baahan u kala qaybi oo dee ajri unbay ku tahay adiga adiga saa unbaa lagaa doonayaa cuntada 19 kiilo unbaa lagaa doonayaa bisha oo dhanba in aad bixiso wey su-aasha sideedaad baan u dhaafaynaayo almuqma calayhi dadka sooxdinka iyo waxaa leh soon miyaa laga doonayaa soonka muu ku waajibaa soonku horta wuu ku waajibaa marka hadday in yaroo saacada uun qofku uu suuxo habeenkii masalan uu iska wacyigiisii baa jiray wuu niyooday laakiin dharaartii ayuu suuxsanaa saacada ayuu suuxdin ku dhalay intaa waxba ma yeelayaan waxba ma yeelayaan kolkuu soonkiisi u tirsan yahay maalintaana wuu u tirsan yahay weeyaan laakiin habeenkii la niyoonayayba hadduu suuxsanaa habeenkii oo dhan oo sidaa dharaartii ku gaadho wax laga doonayay ma jirto qallana laguma leh waayo dee caqligiisii iyo garaadkiisiiba muu jirin bay ka dhigan tahay laakiin qofku haddii isagu isa suuxiyo oo irbad iyo wax isku mudo ama darogii waxaa isticmaalo kaa qallaa lagu leeyahay qallaa lagu leeyahay laakiin qofka ikhtiyaarkiisa ahayn dee wax ilaahay xaggiisa uga yimid dawta ay tahay isaga haddii habeenkii dee uu saa u dhan u dhannaado waqtigii soonka la niyoonayba uu dhaafay lagama doonayo waxba lagama doonayo qallana laguma leh sidaa ayaa moogtahay ay tahay weeyaan qofka suuxdin kale weeye marka hadduu saacado yar iyo waxa uun suuxdinku ay tahay waa sida hurdada oo kale un weeyi wax dhibaato lima jiro soonka qofkiisii way u tirsan tahay weeye saxbu dami hal yubtili soon dhiigga la iska qaadayo dadka soonka muu ka jabiyaa dhiiggaa labaa loo kala qaadaya dhiiggu dhiig yaruun hadduu yahay oo inta yaree dee analisiga lagu samaynayo qofka inta yar laga qaadayo kaasoonna kama jabinayo dhibaatana yacni ma jirto weeyaan way bannaan tahay wey laakiin soon badan oo qofka laga qaaday caagadan laga qaaday oo kaa uu ka jabinayaa baa la yidhi qofka xataa qofkaa dhiigga laga qaaday naftiisii ayaa daciifaysa marka
soonka haduu dee qof sidaa dhiigga ugu shubo isagoo sooman dhiig badan shuba wuu ka jabayaa weeye. Man maata wacalayhi soomun maa xukmuhu, ninka dhintay ee soon lagu lahaa arrintiisu maxay tahay? Yaan ku soo gebagabaynaynaa xalaqadan. Qofku hadduu dhinto soon lagu lahaa dee xaalaad buu leeyahay. Haddii xanuunkii ku dhacay inuu ku dhinto oo waqtiba uuna helin uu soomo, waxba laguma le qofka weeye, soonna laguma le, waxba laguma le weeye. Laakiin hadduu bukay masalan, ama musaafir ahaa, ama haweenay uur lahayd, oo dee fursad ay heshay ay ku soonto, soomina weyday, waa qaan lagu leeyahay kaas. Waxa ka soomi qofkii ugu dhowaa, qofkii ugu dhowaa ayaa ka soomaya ee weligiisa ahaa weeyaan, ee weligiisa ahaa ayaa ka soomaya, qofkaa ka soomayo. Mid labaadna way bannaan tahayo in laga soomo. Kow, intii maalmood ee qofkaa lagu lahaa uu fursad u helay uuna soomin, waa qaan alla ku leeyahay. Ama maalin kastaba tiradii lagu lahaa miskiin in laga cunteysiiyana way bannaan tahay qofka in laga soomo, qofkii u dhowaa uu ka soomo, ama beddelkii soonka uu cunto miskiin kaga bixiyo. Labadaaba way ka gudaysaa xalaqadeennii labaad ee barnaamij Fatawa. Intaa baan ku soo koobaynaa maanta. Waad mahadsantihiin. Taqabbal allahu siyaamakum wasalaatakum ducaakum waacmaalakum saalixa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.